kulanti waxaan walaacsan dadkan daawanaya meel kasta oo aad joogtaan halkani waa Somali American TV on sitos idin kasoo gudbinayna studio ku yaala magaalada Minneapolis gobolka Minnesota ee arriga Mareykanka barnaamijkan idin kusoo foole ayaa daawadeyaal waxaan si kooban uga hadli doonaa arrimaha iyo xaaladda ama xiisada ka taagan gobolka Sool oo ilaa iyo haatan dhowr iyo toba qof ciidamada Soomaaliland ay ku dileen bartamaha magaalada Soomaaliland iyadoo qaar kale oo farabadanna ay dhaawacmeen isla markaasina wararka ay sheegayaan in iyana dhinaca ciidanka ay raka dhinteen magaalada ayaa iridaha loo laabay muddo sagaal maalmood ama toban maalmooda iyadoo shalay iyo maantana magaalada ay ka go-an tahay internet iyo weliba korontada meelaha qaarkood haddaba arrimahaasi ayaanu eegi doonaa waxaa kale iyana aanu eegi doonaa warbixino ku saabsan Soomaaliland iyo Soomaaliya marka hore waxaa arrimahaasi aan kala sheekaysan doonaa Mustafa Martin oo garabkayga madax fadhiya Mustafa marka hore ku soo dhow Soomaali Amerika calaamad baad mahadsantahay arrimaha Sool iyo xiisadda ka taagan iyo rabshadaha iyo dagaalada waa sida aragtidaadu marka hore walaa horta marka hore calaamada samariya imaan ayaan waxaan leenahay dadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii oo dadkaasi ka baxeen guud ahaan waa nabar aad iyo aad u xanuun badan shantii casho u dambeysay wixii ka dhacayay guud ahaan Soomaaliland iyo gobolka Sool waxaan aad iyo aad u xasuustay calaamad markii anagu aan dee kacaamaynay gaar ahaan aan dee bircadagani waxyaabihii markaa ka dhici jiray oo kale gobolka tanna waxaad moodaa mar labaad dibna u xasuusanayso waxyaabihii hore u dhacay oo kale marka horta marka ugu horeysa Mustafa ahaan iyo dee gaar ahaan aniguba aad iyo aad maan ugu xumunahay waana arrin aan islahayn weligood waa suurtagal oo argagax nagu dhalisay ood moodaba imikayna abuurtay colaad hor leh oo gobolkeennana ka jirta gudaheena ka bilaabantay horta waxaad moodaa calaw xanaf inay kicisay markaad imika suuqa marayso ambaad maqaaxiyaha tagayso horta waa dareemaysaa inaad noqotay nin hayb gaara leh iyo qofka kula joogay siduu dareemayo marka runtii horta waxay isbedelay sidaan u wada noolaan lahayn sidaan u wada joognay marka runtii waxaan jeclay ummadda Soomaaliyeed inay gartaan wixii ka dhacay Sool oo burcay Hargeysa hore uga dhacay waa wax imika nagu dhici doono oo halka ku istaagmayso burcay soo galaysay Hargeysa imanaysaa Boor imanaysaa waa waxna wada taabtay marka runtii waxa wanaagsan is wada dejino is wada dulqaadno insha Allah Ilaahay waxaan iyo dhibka nala dhaafiyo dhib boorata in dad shacaba oo aan hubaysnayn in ciidamo shaarka dowladda sita ay toogtaan oo durba dhimashadu ay gaadho dhowr iyo toban qof oo aan loo aabayeyn mar kasta oo calaamad dad shacab iyo dowlad isku dhacdo mar kasta iyo meel kasta iyo deegaan kasta oo dad shacab iyo aan hubaysnayn oo dhagax sita iyo dowlad isku dhacaan mar kasta mas-uuliyadda waxa qaadanaysa dowladda waaye shacabku ma hubaysnaa okay waxaase aan ku sii dari lahaa calaamad waa aan filaynin oo yacni dee ummadda soo eeg horta Soomaaliland ku farxi maayso arrinkan isagana calaamad ku farxi maayo waxa weyn arrinkan nin dhagax sito waraf ku dagaalamaya iyo nin qori sita bini aadan dabeerkiisu calaamad horta qaadan karaya meesha ma jirto sidaan uga xunay ayaad uga xunta qof aan maanta ka xumaanayn waxaan xasuustaa waxyaaba ka dhacayay Falastiin iyo magaranaysa Israa'iil arrin argagaxna weeye arrin loo dul qaadan karay maaha marka waa arrin nasiib darro dhacda weeye maamulka Soomaaliland laftigiisu kuma faraxsana waayo xanaankay ka leeyihin baa ka daran isaa kuma faraxsana daahalood kuma faraxsana yacni waa arrin xun weyn ugu dhacday inagoon u dhigeen dhinac qabiil iyo beel ishaya oo dowladda iyo shacab ka hadlaya oo ciidamada Soomaaliland iyo mas-uuliyadeedana ay hayeen gobolka Sool Soomaaliland haysay madaxweyne Muuse Biixi shalay wuxuu ka cabanayay xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre in shacabka xabada hoos loogu dhigayo in la laynayo in la xidxiday in la laayay maanta tii mid labadeeda oo toosa soo maeka in dhaascaanood uu madaxweynuhu ama mas-uuliyiintu ay qaarkood ka wadaan horta calaaw shalay sidaad ahayd oo ka cabanaysaa dulmigeedii ayaan maanta samaynaya aragtidaad maskaxdaadu maxaa leedahay horta calaaw dad badan sidaas doodaha magaalada imaga ka jira ayaa caynka u badan oo oranaya wixii shalay ka cabanayseen ayaa maanta anaga nagu samaysanaysaan ayaa nagu samaynaysaan horta calaaw madaxweynuhu waa mas-uul waa madaxweyne qaran maanta qof uga habrasho badan nabadgelyada waddanka uma malaynayo inuu horta jiro wuxuu uga habranayaa waxyaabo badan madaxnimadiisii horkacnimadiisii wadajirkiisii iyo wada noolaashihiisii iyo isagoon xoog ku sii hayn karay ninba gobollada qaar marka horta madaxweyne marka mas-uuliyad weyn baa saaran in wixiisu keenana waa magaraysa arrin waajib oo saaran run ahaantiina maanta qodobka ugu daran ee maanta aan la xallin karayn ama la xallin doono mustaqbalkaba waxa weeyaan mas-uuliyadda yaa qaadanaya
meelaha qaar dawladdu mas'uuliyad bay qaadanaysaa in dadkan dadkii leeyahay la soo ogaado in la qabto in sharciga la horkeeyo mas'uuliyadda way leedahay laakiin waxa qalada in la yiraahdo madaxweyne dhan oo mad xor ka caya ayaa si toosa ugu bareeray laascaanood taasina waxaad moodo ummadana sii kala fogeynaysa marka waxaad moodo calo in arrinkan u baahan yahay arrin labada dhinacba ay ka feejignaadaan laga wada tusto laysaga yimaado oo beelaha iyo magaalada gunta laga soo caslo ilaa maamulka la gaado marka waxyaabahaas dhan way jiraan talada haddii aanu ogeyn muuse bixi ma aanay ka soo geyn may socoteen sagaal maalmood in dad xabad lala dhaco qaarkoodna laga qabto mandheero lu daadiyo inta cadi intaa leeg ay socoto 10 maalmood miyay dhacday haddii muusean waxba ogeyn horta innagoo mar kasta afeefam ka dhigana wixii ka dhacay laascaanood marnaba doodeena marnaba ma suurtagelinayso ama ku darqaymayna ina wixii dhacay xaq yihiin laakiin doodiba haddana waxay furaysaa arrin kale calo maalin dhow taargeysa waxa ka dhacay banaanbax baa ka dhacay 12 qof baa lagu dilay ma garanaysaa oo aan ahayn mid qulan ahayn dee reer laascaanood ma garanaysaa waxa dhacay calo 25 qof oo banaanbax iyo hablo badan baa la kaxiyey oo madheere la geeyey waxyaabahaas way dhacdhacay marka dowladda dad iska hor yimaadaan laakiin waxa calo aad moodaa hadda in kan laga dulkeeno culays kale inagu reer Soomaaliland haddaynu nahay sool waa reer Soomaaliland sanaag waa reer Soomaaliland waa dalkeenii culays kale dushana laga saaray inagu dhaawac isu geysanay marka waa inuu kala saarnaa ruux inaga nagu kala dhacdhacay ee dowladda shacabka ku dhacdhacay iyo waxaan sida looga sii faa'iideysanay dusha looga saaray culays kale in sanad kale cusumaad oo maalintii labaad 2023 ayaa la maraya 2030 ama 2030 sanadood ayay Soomaaliland ay qudrinaysay in la ictiraafo oo ay noqoto dal ballaaran oo Soomaaliya ka go'ay maanta miyaan ayaan darro kula muuqan 2023 oo la kala marayo markaad idaacadaha furtid oo social media furtid anagoo reer macalin quwaaxa iyo idinkoo reer macalin quwaaxa si adigu aad qirtaa tiri suuqa imika markaad tagtid waxaa lagu arkayaa durba reer kale Soomaaliland tii la doonayay inay ictiraaf hesho meel wanaagsan gaadho miyaad moodin in arrintan ay ku keeni karto waqcad weyn oo creditkeeda ama sharafteedii sumcadeeda hoos u dhigay horta runtii waxyaabahan aad iyo aad uga xumaaday waxaa ka mid ah arrintan inuu noqon karto fure in magaalada looga faa'iideysto in dad shisheeye la keeno ayay keeni kartaa in Amazon mandate-keeda la sii dheereeyo ayay keeni kartaa oo inagana nagu keeni karta dhammaan xitaa soo liisa laagii inteenaba inagu keeni karta cawaaqib xumo marka arrimaha noocan markay dhacaan waxay furaan fursado u furaan dad kale iyo ajaanib kale iyo dhaawacyo kale marka horta runtii arrintan in wax laga qabtay yahay talabada jirta cala waxaan ognahay sanadka waxaa lagu jiraa 2023 systemka dowladnimo siduu shaqeeyana waanu garanaynaa adduunka budget baa la qortay conflict resolution loogu talagalay in la dhexdhexaadiyo ummadda soomaaliyeed degaan kasta ee nooshahay hay-ado badan baa lacag ka qaatay marka mararka qaarkood innagoo laftigeenu haddaynu isu dilay inagu laftigeenu cilinkeeda waanu saari karnaa oo geed bay isla fadhiisan karnaa laakiin markii ay jiraan dhaqaale abuur lagu xalinayo cawaaqib xumadeeda raxmooda ummadda soomaaliyeed dhex taala taaleftigeed waxay sii fogeysaa cimri dheer siisaa siyaabahayna soo hayno marka dadku way ku dhacdaa accidentka laakiin yaana noqon fura u fura aynu ka gudubno maadaama aynan dalka gudihiisa joogin laakiin aynu xoogaa ka faalloonayno maxaad u rajaynaysaa ummadda reer sool xilliga horta cala waxaan kuu sheegay xanuunka dowladda soomaaliyeed ka haysta gobolka sool ayaan kuu sheegay gaar ahaan waxaan maanta ka dhacay maamulku hadda wuxuu ku socday xawli wuxuu dhisayay amba uu ka shaqaynayay electionki iyo diiwaangelin waa fursad qaali oo reer Soomaaliland ay u baahan yihiin waa fursad qaali oo reer Soomaaliyeed ay idinka ka qayb qaataan waxa calo fursada u dheer in waddanka laga helo shidaal imika oo gacanta dowladdii ay shidaal badan hesho iyada laftigooda ku dareenayaan inay dadka ka saaraan faqriga taasina fursad weyn bay ahayd waxa kale oo calo imika jirtay in dadkii Mareykanka laftigiisa u qeexay in reer Soomaaliland si toosa ma garanaysa wixii abaabula amba dhaqaala amba gunnooyina oo si toosa arrinka ugu la xaajoonaya waxyaabahaas oo dhan waxay fursada sanadka 2023 aynu filanabahayd dhinaca kale waxaa jira in dowladda soomaaliya ay kacaan weyn ku jirtay ooranaya soomaaliland lama aqoonsanayo tallaabo ma qaadi karto waddanku weli waa kala waa ma garanaysaa annaga u tarana marka fursadahaas ay calo horta sariirayay arrintan maanta soomaaliland ka dhacday sool ka dhacday culayskii ugu weynaa ayay maamul ahaan ku haysa electionkii baa dabada ka baxay diiwaangelinta waa xumaanaya xeelashii badan oo kale helayba arrinkooda sii hagaanaya maraykanka imanayba cawaaqib xumo kala kulmaya marka waxaan oo dhamay arrinkan calo aad iyo aad ba dowladdu nagu xuntay dadkuna wuxuu xun yahay ummaduna wuxuu xun yahay qof ay faa'iido ugu jirto waad mahadsan tahay qodob baa jira dhawaan ay Mareykanka soo saareen oo xeer hoosaad ah oo tilmaamaya arrin ka baxsan ictiraafiga waxaa laakiin xidhiidh gaara Mareykanku ay la yeelanayaan Soomaaliya xidhiidhkaas muxuu sheegayaa xidhiidhkaas calo horta waxa weye xidhiidh aad iyo aad loogu farxay oo ummadda reer Soomaaliyeed ay soo dhaweysay waxa weye inay si toosa maamulka ula tashadaan wixii ku saabsan geeska gaar ahaan inta Soomaaliya ay degan tahay horta koo weye
kalaabadina dhaqaalaha toos u siiyaan wixii gunnooyina amba wixii magana saacawimaha ta saddexaad inay la yeeshaan xiriir joogta ah oo madaxda reer Soomaaliland ay u furmi karaan qaybaha dhaqaalaha ee Mareykanku ay ka qayb qaataan programkaas oo muhiim ah oo aan muddo dheer ka shaqeynay la yiraahdo African Growth Opportunity Act waxa weyn waxyaabaha dabiiciga ah u leenahay hadii Soomaaliya laga soo dhoofin karo calo laga soo dhoofin waayo inay Soomaaliland ka soo baxaan waa qayb ka mid ah bilateral trade yada waxa ka mid ah calo umadan oo dhan bay wada tahay Soomaaliya iyo Soomaaliba gaar ahaan dhan bay u tahay waxa ka mid ah cudbiga iyo waxa ka mid ah fuuxa iyo cudbiga textile industry waxa la yiraahdo amba muuska amba cabaha hadda Soomaaliya waxa ku jirta kaalinta saddexaad xagga cabaha iyo muuska agrada Colombia iyo Argentina naga wareertay laakiin waxaan sameyn karnaa hadii meel uu laga dhoofin karo sida xoolaha inay fursadaha noocaas inoo furmaan marka hadda wax moodo hadii Soomaaliya meel xumaato in meesha ka dhaqaalaha aanu baabin intii kale marka fursad wanaagsan weeye marka hadda barroolka way soo dhaw waxa soo dhaw electionki waxa soo dhaw magana saacadmoonka noocaas reer Soomaal uu baahayn anaga u baahan reer Soomaal baa u baahan ma garatay waxaan calo ku gabagabeynaya waxa soo dhameen suurtagal ma aha hadaan sool nabad ahayn hadaan sool nabad ahayn waxaan oo dhan waa kaka traffic waa kaka patroolku waa kaka diiwaangelinta waa kaka bilateralka mareykanka waa kaka marka horta calo xanuun weyn baan uga haysaa waxaan markaa leenahay dadka reer Soomaal si toos ah uga hadlayna war wixii dhaawac ka xunna waa ka xunnahay oo aad iyo aad baan uga xunnay laakiin walaalayaalayna fogeyna ina meel kale geyna isku dagaan baynahay isku dad baynahay isku dhaqan baynahay waynu xallin karnaa bari ka maalin hore anaga noogu dhacday waxaan waa idinka garaabayna waa ognahay xanuunkiina siduu yahay waa ognahay maalinta nin dagax xisatay nin military ay isku dhacaan xanuunkeeda anaga soo marnay waanu garanaynaa in maadaya nala sugu arinta intan xalleyno aad iyo aad baan mahadsantahay waxa kaga daawadayaalkaasina waxa Mustafa Martin oo aan ka wareysanay arrimaha Soomaaliland gaar ahaan culada iyo xisadda haatan ka taagan gobolka Sool gaar ahaan magaalada Lascaanood daawadayaal barnaamijkan oo kale inta dib u kulmi doona inta ka horsa waxa la xalaynayo dhamaantii badkeetiga sidaa iyo nabad galiyo